السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان محاكم برنينا abdominal x-ray. abdominal x-ray ولا قوضو راجده او دادك لغا سارو محوها علوش هدي قفك او سيدك دك اه او ساعد قدهوت اما حال مالين الله مالين قدهيسة او علوش حنون لو سو بودو يا بدنا او حالو سارا abdominal x-ray. سو مالك abdominal x-ray انك سؤاتيات مهم اوي هاي abdomen كا هذه قفكة أو معناها حنوصل أهرت هذا الجوع أو آتي أت حالة دي سأولي دتو أو هيمو دايناميك لي معناها أت أولي تو هذه أو بلاد بريشر كيس هو سؤال عي بولس هذه حالة أت أولي وياي أو أكش كيس أنت هاي وح هاي معناها أم حنون كهاي إنه هاي حنون آتي أت حالة سؤال وح مهمة إن لو قد بيو سي تي إسكان أما إكسبلوريشن سيرجري إنه وسمي إنك سو سنوين كي هرم معناها أو سيرجري استمر لو أرتجري سنوين كان دمبة CT scan ayaa qofka isla markii lagu sameeyo hadii lagu shakiyo macnaha in oo muxuu ahaa xidid oo caloosha abdominal aorta oo kale hadduu qaraxay hadii lagu shakisan yahay hadii oo appendix oo kale lagu shakisan yahay hadii inflammation uu ku dhacay hadii oo gallbladder uu qaraxay oo kale ma best uu sameeyay macnaha hadii macnaha waxay ku xiran tahay nooca ama testiga oo qofka lagu sameynayo qofka hortaada taagan xaaladiisa oo markaas uu ku sugan yahay marka examination lagu sameeyo waxa oo mudan oo saxda in lagu sameeyo qof oo aad iyo aad u liito ina x-ray waqti ugu lumisid macnaha wax fiican ma ahan laakiin haddii qof oo kula hadlaayo oo hemodynamically stable ah laakiin waxa fiid uu kusoo booday waxa lagu sameyn karaa explorative oo abdominal x-ray ah sidoo kale haddaadan haysan bo CT scan markaas waxa noqonaysa abdominal x-ray lagu sameeyo ama surgery or exploration lagu sameeyo oo calooshin oo laparoscopic oo la eego waxa ku dhacay. So marka cashirkan wuxuu noqon doonaa xoogaa cashir dheer, waan hal cashir oo kaliya oo aan kaga hadli doono abdominal x-ray. So markii laga hadlayo marka abdominka laba nooc ayaa la isticmaalaa si oo sababta lagu qabinayo waxay tahay macnaha noocan oo 9 region ka ah iyo kan oo 4 region ah waxay tahay in localization lagu sameeyo meesha qofka xanuun ku hayo. Haddii qof meeshaan oo macnaha right upper quadrant oo kale haddii qofka xanuun uu soo boodo waxay u badan tahay xanuunka haya inuu yahay gallbladder-ka ama beerka macnaha meel ka mid ah ay u badan tahay. Haddii meeshaan ay tahay waxay noqon kartaa u badan tahay in oo duodenal ulcer the pancreas ko meesha nan oo dhaxyaala ana pancreatitis wax la mid ah. So marka waxa oo muhiimada ay tahay waxay tahay hadii meeshan xanuun laga hayo aan dhahnay hadii meeshan oo kale ku xanuunayso waxay u badan tahay in xanuunka uu ku imaanayo bowelka macnaha mandhicirka weyn ee ka imaanis ee mu u badna inuu noqon karo muxuu ahaa gallbladder oo kale ee laga hayo macnaha waxay tahay inuu ka saacido anatomically in oo asaada lisid meesh xanuunka origin case u yahay. Marka 4 region quadrant iyo 9 region quadrant ay la isticmaala si oo localize ku sameeyo. So marka 10 kan 10 anatomy ma aha. So marka waxaan ku dulmareynaa oo kaliya ina fikrad ka haysatid unugyada organada oo ku dhex jira abdominka meelaha ay kala yaalaan kimidig jiyaala waxa arkayna oo kale right upper quadrant inuu ku jiro beerki muxuu ahaa duodenumki muxuu ahaa macnaha transverse colon qayb ka mid ah ascending colon hepatic flexure si la mid ah meeshan waxaa arkaynaa calooshii pancreas iyo gadaashiisa yaala abdominal aorta oo gadaal noogu jira waxaa noogu jira kelyaha oo ka dambeeya muxuu ahaa pancreaska muxuu ahaa dhankan ka hooseeya muxuu ahaa beerka. So marka markii ogtahay organ walba meesha uu ku yaalo markii radiograph oo abdominka lagu keeno waxaa qiyaasi kartaa waxyaalaha meeshaas oo muxuu ahaa ku yaala iyo xanuun haddii qofku uu ka sheeganayo meeshuu ka imaan karo. So marka abdominal x-ray waxyaalaha indication waxay tahay sababta oo abdominal x-ray qof loogu dira maxay tahay haddii aad ka shakisan tahay qofkii inuu ku dhacay wax loo yaqaan small bowel obstruction ee large bowel obstruction kaasoo laga wado inuu xirmay mandhicirka yar ama inuu xirmay mandhicirka weyn kuwaasoo ay keeni karaan waxyaalo aad iyo aad u tiro badan waxaa keeni karo tumor
waxaa keeni karaa haddii wax foreign body oo qofku u liqay, waxaa keeni karaa muxuu ahaa inflammation ama stricture oo qofku ku dhacay, waxaa keeni karaa surgery oo qofka mar hore lagu sameeyey oo muxuu ahaa oo keenay marka in oo waxa loo yaqaan adhesions ama waxyaala connective tissue oo isku dhegdhega in oo meeshii uu ku dhego oo uu xiro. Waxaa keeni kara endometriosis oo ah cudurkan oo dumarka ku dhaca oo taasoo keenta marka endometriumka in uu ku talaalmo abdomanka dhexdiisa, taasoo keenta marka inuu caloosha muxuu ahaa ama pelvic pain inay dumarka macnaha aada ugu bato waqtiga oo caadada usoo dhowdahay. So marka waxyaalaha keeni kara short bowel obstruction iyo large bowel obstruction aad ay u badan yihiin, laakiin abdominal radiograph ayaa lagu arki karaa calaamado oo aan baran doono. Haddii aad ka shakisan tahay in oo qofka haddii oo uu qabay peptic ulcer disease ama waxa loo yaqaano dadka u yaqaanaan gastric, haddii qofka marka oo sanooyin badan oo duodenumkiisa ama calooshiisa oo inflammation uu ku dhacay oo tiro badan oo ulcer uu ku yaalay oo macnaha uu qarxay marka dambe, kaasoo keeni kara inuu dhaawac gaarsiiyo splenic artery, sidoo kale haddii large bowel inflammation uu ku dhacay oo asagana macnaha uu dilaacmay oo wixii ku dhex jiray oo saxaradii iyo wasaqdii ay ku dhex daadatay muxuu ahaa peritoneumka. Caloosha macnaha abdomanka dhexdiisa waa sterile, waa meel bakteria aysan ku nooleyn oo nadiif ah, laakiin haddii wixii dhex socday mandhexrada ama calooshii ama xididadii oo dhex marayay abdomanka ay qarxaan peritoneumka dhexdiisa, halis weyn ayuu qofkii ku jiraa in oo u dhinto, macnaha dhiiggiisa haduu ku dhex daato abdomenka oo dhiig la-aan u dhinto, ama in oo waxaas oo caloosha ku jira inflammation uu ku sameeyo peritoneumka oo qofkii oo septic shock uu ku dhaco oo dhibaato weyn ay u keento, waana xaalad halis ah. Sidoo kale waxyaalaha oo dadka loogu diro abdominal x-ray waxaa ka mid ah haddii qofka loogu shakisan yahay in dhagax uu ku jiro ama calcification, haddii qofka kaliya dhagax uu kaga jiro, haddii gallbladder-ka dhagax uu kaga jiro, meelo badan oo abdomen ka mid ah ayaa waxaa ku dhex jiri kara dhagax. Laakiin nasiib darrada waxay tahay dhagaxyaasha badankood oo abdomenka macnaa organada ku jira oo dhexgalaha noqdo kelyaha, inkastoo kelyaha macnaa 90% lagu arki karo plain radiograph, laakiin waxaa jira dhagaxyaal badan oo calcium badan aysan ku jirin oo abdominal x-rayga aan lagu arki karin. Macnaa dhagaxii ma ahan inuusan ku jirin, laakiin dhagaxa wuxuu ka samaysan yahay material oo calcium ay ku yartahay oo sida oo hadda oo gallbladder-ka oo kale, macnaha xameetada dhagxaanta ku jirta badanaa ma la arki karo sababtoo ah wuxuu ka samaysan yahay waxyaala ay ku yartahay calcium, badanaa wuxuu ka samaysan yahay cholesterol, macnaha bile, macnaha waxaanoo macnaha soo deyso beerku soo sameeyo oo lagu keydiyo xameetada, bile iyo cholesterol, bile acid iyo cholesterol ayaa loo yaqaanaa. Soo markaas aad waxaa ugu yar calciumka. Soo marka haddii aad qofkaas saartid radiograph ama abdominal x-ray ma ku arki kartid sababtoo ah waxyaalaha ku dhex jira ama waxyaalaha dhagaxa uu ka samaysan yahay ayaan ahayn wax oo radio opaque ah, taasoo ay tahay marka x-rayga inuu dhex maraayo oo u ekaanayo wax normal ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah haddii qofka oo uu ka xabanayo caloosha inay istaagsan tahay ama caloosha usan ka baxaynin, in oo taas ay tahay clinical diagnosis oo aysan ahayn wax lagu macnaa diagnosis loogu samayn karo abdominal radiograph. Haddii uu yahay qof waayeel 70 jir 80 jir ah oo dhowr maalin oo muxuu ahaa aan saxaroon oo xaaladiisa caafimaad iska liidato, qofkaasoo kale waa exception oo lagu arki karo macnaha haddii saxaro oo aad iyo aad macnaha oo u adag ay xirtay muxuu ahaa macnaha inuu baxo, kaas waa exception. Laakiin qof iska dhalinyaro ah constipation in oo lagu sameeyo radiograph waa qalad, sababtoo ah waa clinical diagnosis ma ahan macnaha good practice in lagu sameeyo, mana ahan macnaa diagnosis sax kuma siin karo sababtoo ah aad iyo aad macnaa ay macnaa u kala duwan tahay qaabka oo normalka ah iyo qaabka oo kutusi kara pathology, macnaa isku mid ayay noqon karaan. Macnaa diagnosis oo sax ah ma ku samayn kartid abdominal radiograph. Kan hore ugu soo hadalnay to CT or not to CT, taasoo macnaheed u yahay CT scan waa scan aad iyo aad muhiim u ah oo ku sheegi kara meesha dhibaatada ay ka jirto. Haddii macnaa qofka oo acute abdomen waxaa macnaa waxaa loo yaqaanaa xaalad qofka lagu soo booday oo caloosha oo ay keeni karto waxyaalo halis ah oo u baahan qofka surgery in lagu sameeyo ama antibiotic in la siiyo, taasoo noqon karta marka in infection oo septic shock qofkii uu ku dhacay, in oo wax ka mid ah macnaa organkii oo abdomenka uu qarxay. Soo marka go'aankaas qof clinician-ka ayaa gaari kara in qofkaas oo hortaada jooga xaalkiis aad u liito
in CT scan u baahan yahay maadaama CT scan ku radiation aad iyo aad u tiro badan oo shucaac tiro badan oo qofkii waa dhibaato u gaarsiin kara haddii si qalad loo isticmaalo oo si aan habooneyn loo isticmaalo oo marar badan la isticmaalo. Laakiin haddii qofka markaas xanuunsan aa ujeedid xaal gadis inay liidato, CT scan waa in degdeg lagu saaraa. Sidoo kale xaaladan aad iyo aad ay muhiim u tahay haddii qof dumar ah oo acute abdomen lagu soo boodo, waxaa muhiim ah in pregnancy test lagu sameeyo sababtoo ah waxaa laga yaabaa waxaas xanuunka keenay oo qofka dumarka kusoo booday inuu yahay ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy oo ah in fallopian tubes banaankood oo qofkii dumarka ahaa ay uur ku qaaday, taasoo keeni karta marka in fertilizationka oo sperm iyo ova uu ku dhacay fallopian tubeska ama fallopian tubeska meesha laga soo qaaday oo fimbriyay, macnaha markii ovariga ay soo dayso ukuntii waxaa soo raaca macnaha fimbriyayga oo ku dul yaala muxuu ahaa fallopian tubes meeshuu ku dhamaanayo. Marka meeshaas ayaa laga soo qaadaa iyagoo soo raaca fallopian tubeska oo imaanayo muxuu ahaa raximkii. Soo marka haddii oo fallopian tubeska oo qofka endometriosis oo kale dumarka ah ay qabtay ama jirooyin badan oo keeni kara ama infection oo pelvic macnaha infection haddii qofkii uu ku dhacay, taasoo dhan waxay keeni kartaa qofkii dumarka ahaa in oo uur ay ku qaadi karto abdomenka dhexdiisa oo uurkii uu ku samaysmi karo caloosha macnaha abdomenka dhexdiisa oo aan ahayn meel ka baxsan raximkii. Marka waxaa muhiim ah intaadan ku ordin muxuu ahaa CT scan iyo wax la mid ah, qof walba oo dumar ah oo uur qaadi karta, kaasoo aan ka wadno qof macnaha gabdhaha waqtiga ay soo qaangaaraan sanadahan dambe hoos ayuu usii laabtay, macnaha gabar 12 sano jirta ilaa qof dumar ah 50 sano jirta oo uur qaadi karta haddii caloosha loogu soo boodo, in oo pregnancy test lagu sameeyo aan loola ordin testyaal kale oo invasive ah si loo xaqiijiyo waxaas oo qofku oo kusoo booday inuusan ahayn ectopic pregnancy. Soo marka qaab interpretationka loo sameeyo wuxuu yahay, markii aan soo barnaynay chest radiograph waxaan soo sheegnay inaan raacayno qaab loo yaqaanay ABCDE si lamid ah markii oo radiograph oo abdominal la tarjumayo ama la fasirayo, asana waxaan raacaynaa muxuu ahaa nidaam asane. Marka waxaa ka muhiimsan wax walba intaadan tarjumin clinical history, macnaa qofka hortaada jooga inaa la hadashid oo macnaha waxa ku dhacay aa ogaatid. Haddii qofka hortaada jooga uu ka cabanayo xanuun oo right upper quadrant oo markii raashin uu cuno xanuun oo qabanaya oo ilaa saacada haynaya oo deynaya, kaas isla markii wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay xanuun oo xameetada ah. Haddii uu yahay dhagax ku jira kelyaha xanuun oo dhabarka gadaashiisa ah oo ilaa hoos oo meesha oo pelvic macnaha region oo aadaya inuu yahay, taas waxay kuu sheegi kartaa meeshaas in oo ureteric macnaha oo dhagax inuu ku jiro kelyaha inay tahay oo ureteric sii raacaya. Macnaha qof kurtaada joogo la hadal clinical history ku sameeyo examination, taas waxay kuu macnaha saacidi kartaa markii radiographka aad samaysid waxa iyo meesha dhibaatada ay ka jirto aad fiirinaysid inaad ku aragtid. Qaab marka loo isticmaalo waxay tahay qofkii oo dhabar macnaha dhabarkiisa ku jiifa in oo x-ray loo saaro ama muxuu ahaa qofkii in la joojiyo macnaha kor loo soo qaado erect macnaha la joojiyo. Badanaane supine ayaa macnaha hadda adduunyada oo laga isticmaalaa erect macnaha oo abdominal x-ray aad iyo aad ayuu u yaryahay, qofkiisa dhabarkiisa u jira ayaa shucaaca kor u kaga imaanaya, saas ayaa loo sameeyaa. Waxaa muhiim ah in oo abdominka ilaa pubic symphysis aad arki kartid, macnaha in oo pelvic region arki kartid ilaa muxuu ahaa caloosha meesha kore oo diaphragmka korkiisiina arki kartid, sababtoo ah waxay taas muhiim ugu tahay in oo pathologyga uu ka imaan karo meel walba. Waxaa laga yaabaa aria oo diaphragm kosiisa ku jira inaadan arkin haddii oo uu ka hooseeyo radiographka. Sidoo kale haddii oo pelvic macnaha oo waxaa ka dhexi kara fracture in oo dhaawac uu gaaray, waxaa ka dhexi kara in pathology oo pelviska ah ay jirto. Soo marka haddii oo abdomenka dhan oosan radiographki wada qabanayn dhib ay noqonaysaa, xataa haddii ay noqoto labada radiograph qofka in laga qaado oo mid oo dhanka kore ah mid oo dhanka hoose ah, haddii hal keliya uusan ku filnayn waa in la sameeyaa si loo wada arki karo. Haddii qofka aa ugu shakisan tahay in oo perforation uu sameeyey ama in uu dilaacay organ kamid ah organada ku dhexyaala abdomenka, waxaa muhiim ah in oo muxuu ahaa erect chest radiograph qofkii lagu sameeyo, kaasoo ah chest x-ray in lagu sameeyo, sababtoo ah aryo oo dultaala muxuu ahaa diaphragmka hoostiisa, macnaa aryo oo udhexeysa macnaa liver iyo diaphragmka waxay noo sheegaysaa in perforation uu jiro ama inuu dilaacmay organ kamid ah
organada abdomenka. Soo marka haddii supine oo radiograph macnaa supine abdominal radiograph haddaad samaysid ma ku arki karto. Si aad ku aragtid marka aryo inay ku dhex jirto oo diaphragm hoostiisa, waa in aad samaysaa chest x-ray si aad ku arki kartid muxuu ahaa macnaa erect chest x-ray, macnaa qofku istaagsan inaad ku samaysid si loo arki karo aryadii oo kor soo aaday. Example ayaa noo imaan doona, aan ku arki doona waxaas oo dhan. Waxaa kaloo ogaataa radiation dose ama shucaaca oo macnaa inta loo isticmaalo abdomenka inuu ka badan yahay chest x-ray. Taas marka waxay ku tilmaamaysaa haddii qofka xanuunsan macnaha oo waxyaala oo uu ekyahay very simple ah oo aysan macnaha munaasib ahayn ama justification ku siin karta in abdominal radiograph aad ku samaysid inaadan ku sameynin, sababtoo ah shucaaca tira badan oo ka badan markii chest x-ray la sameynayo qofkii muxuu ahaa qofkii macnaa jirkiisa galaya oo shucaacaas jirkiisa dhibaato u keeni kara. Soo marka nidaamka isticmaalayna markii aan fasirayno abdominal radiograph waxa waaye, waxaa loo yaqaana BBC ama ABBCD, midbu macnaa acronym oo buwaagta ee qur-aan ayaa jiro, iyo muxuu ahaa macnaa reference haddaad baranaysid oo abdominal radiograph. Kaasoo labada marka inaad fiirisid airwayga, marka hore haddii ABBCD aad isticmaalaysid airwayga inaad jekraysid macnaa inaysan ku jirin meel aan loogu talagelin, sababtoo ah beerka dushiisa iyo diaphragmku ay isdulsaaran yihiin, ari inaysan ku dhex jirin. Waxaa muhiim ah ari meel aan loogu talagelin inaysan ku jirin. Macnaa bowels waxay u taagan tahay in oo muxuu ahaa mandhacradii in oo areeda ku dhex jirta ama gas pattern coat in oo normal uu yahay. Waxaanan example noogu imaan doona aan ku baran doono. Waxaa kaloo muhiim u ah bones ama lafaha inaysan jajabsanayn, sababtoo ah lafa badan ayaan ku arki karnaa abdominal radiograph lafahaas inaysan jajabsanayn. C oo ah calcification, in oo dhagax uusan ku jirin abdomenka, macnaa dhagax inuusan ku jirin abdomenka, kaasoo noqon kara marka gallbladderka, kaasoo noqon kara muxuu ahaa kelidii, kaasoo noqon kara ureterkii, kaasoo dhagaxaasoo noqon kara macnaha bladderkii, meelahaasoo dhan macnaha dhagax inaysan ku jirin. Soo marka waxaanaan marka in oo macnaha mandhexrayaasha inay noomar yihiin, in oo laf aysan jabsanayn, iyo in oo dhagax aysan ku jirin, ama in oo qofkii operation hore loogu sameeyey ama qalin hore loogu sameeyey clips ama muxuu ahaa catheter oo ku jira ama waxyaalo qofka oo jirkiisa oo macnaha oo piercing uu sameeyey. Macnaa dadka qaar ayaa waxay durtaan wadamadan oo western europe haddaa kunooshahay, waxaa arkaysa dad badan oo muxuu ahaa meeshan oo umbilicusk meesha buufka agtiisa oo wax ku duranayo, sida gabdhaha dhagax waxa ay gashtaan oo kale oo buufkii meelahaas ku duranayo iyo waxay lamid ah. So waxyaalahaas oo dhan marka oo lagu arki karo radiograph. Soo marka haddaan u laabano macnaa anatomy ama structureka oo small bowel ama mandhexerka yar, waxyaalaha lagu garto oo macnaha distinct ka dhigaysa waxa waaye waxaan loo yaqaano plicae circularis, taasoo ah waxaan soo taagtaagan oo samaynaya macnaa full diameter oo small bowelka ama mandhexerka yar ayaa macnaa uu kasoo dhex taagan yahay. Waxaan sida oo muxuu ahaa leaf oo kale macnaa kor usoo taagaya waxaa loo yaqaanaa plicae circularis. Sidoo kale large bowel ama mandhexerka weyn asana calaamadaha lagu garto waxay tahay waxaana sida buufinka oo kale usoo taagtaagan oo loo yaqaan hostra. Marka oo chest radiograph aan dhahnay abdominal radiograph markaa fiirisid, marka waxay kugu saacidahayaan inaad kala garan kartid wixii mandhexer yar ah iyo wixii mandhexer weyn ah. Mandhexerka weyn calaamadihiisa waxaa ka mid ah marka waxaan oo hostra loo yaqaano oo aan soo sheegnay sida oo buufinka oo kale. Small bowel kane waxa lagu yaqaana waxay tahay muxuu ah waxyaalahan oo soo macnaa soo taataagan oo diameterka macnaa full diameter oo meeshan oo dhan oo ku dhex jira macnaa ugu arki karna. Example marka noo imaada ayaan ku baran doonaa. Kan marka oo kusoo taataagan small bowel waxaa loo yaqaanaa plicae circularis. Kan oo large bowel kasana mid ayaa ku dhex jira laakiin complete ma ah, waxaa loo yaqaanaa asana plicae semilunaris. Marka waxaa noogu imaan doona example ayaan ku arki doonaa. Marka waa muhiim inaad kala garan kartid waxa macnaha haddii oo abnormality aad ku arki kartid abdominal radiograph inuu ka imaaday small bowelka ama inuu ka imaaday large bowel, sababtoo ah small bowel macnaa mandhexerka yar waxaa keena nooc kamid ah macnaa pathology, large bowelna waxaa keena nooc kamid ah pathology. Wayna kala halisan yihiin haddii large bowel
oo ATR macnaha oo u weynaado obstruction uu sameeyo inuu qarxa ay u badan tahay macnaha kaas u baahanahay in degdeg qofkii oo surgery lagu sameeyo ama in oo muxuu intervention kale oo dilatation oo rectum lagu sameeyo. Soo marka abdominal radiograph marka sidaan ayuu u eg yahay. Marka waxaan soo sheegnay marka waxaa muhiim ah markii sharxaysid in oo kulli arki kartid abdominal radiograph kanaadsan arkayno abdomenka oo dhan ma arki karno, inkastoo pubic symphysis-ka xataa uu naga qarsan yahay meeshaan, waxaa naga qarsan beerkii spleenka korkiisa inaanan arki karin macnaha haddii ari ay ku jirto ma arki karno. Technical quality-isa marka ciladaas ayuu leeyahay. Waxaanan sheegi karin marka pneumophilia wax loo yaqaano noo imaan doono ayaa wuxuu noo sheegayaa aari haddii ku dhex jirto beerkii iyo muxuu ahaa diaphragmka dhexdiisa macnaha ay u dhexayso. Sida kale marka haddaan fiirin waa normal macnaha aariyada oo ku dhex jirta large bowel iyo small bowelka waxaa jira noocyo kala duwan ama ayagoo macnaha qaabab badan oo kala duwan ku imaan karo oo kulligooda normal ah. Marka uu dilatation meesha uu ku dhaco marka uu bararo ama weynaado calaamad lagu karto waxay noogu imaan doonaan cashar ku soo socda. Soo marka haddii systemika u raacno waxaan leenahay ari ma arki karna macnaha technical quality-gas wuu liitaa sababtoo ah ari oo diaphragm kosis ku jirta aanan arki karin. Sidoo kale ma arkayno macnaha bowelka ari badan oo zaid ugu jirta oo weynaaday ma arki karno, wax dhagax oo ku dhex jira ma arki karno sababtoo ah kaliyaha oo meesha noo yaala wax dhagax ku jira ma arki karno, gallbladder oo meesha noo yaala wax dhagax ku jira ma arki karno, meeshaan oo pelviska ah wax dhagax ku jira ma arki karno, lafo jabsan ma ujeedno ama lafo oo sclerosis uu ku dhacay macnaha lafo oo muxuu ahaa densitygiis uu batay ama uu yaraaday ma arki karno. Meeshaan waxaan ku arkaynaa artifact oo laga wado waxyaalaha oo muxuu ahaa qofkii oo asaga macnaha korkiisa ku jiray oo kale uu yahay ama wax oo isturay ama muxuu ahaa sajir loogu samaxalaga dharkiisa ayaa laga yaba macnaa qofkaas dharkiisa ama galoos ka mid ah inuu yahay. Sidoo kale artifact kale meeshan ku arkayna macnaa waxyaala oo jirka aan ka mid ahayn oona aad iyo densitygiis u badan yahay oo metal ah most likely waxay noqon kartaa wax jirka banaankiisa ah. Soo marka abdominal radiograph-kan waa abdominal radiograph oo normal ah macnaa wax dhibaato aysan ka jirin. Waxaan arkaynaa spine-kii macnaha oo dhexda ku jira, waxaan arkaynaa vertebrae-ga kulligood isku size inay yihiin oo aysan kala dheerayn. Waxaan arkana ribs macnaha rib 11 iyo 12 aan arki karnaa macnaha wax abnormality ma laha radiograph-kan. Taas marka waxay kugu saacideysaa markii oo cilad meel ka jirto aad aragtid in oo comparison aad ku samayn kartid. Soo marka markii small bowelka ama large bowelka ay weynaadaan oo badanaan ay keento jiro oo keenta in ay xirto mandhexarka yar ama mandhexarka weyn, waxaa la isticmaalaa ruulkan loo yaqaano 369 rule. 369 ruulkan waxaa waaye marka small bowelka waa inuu ka yaraadaa 3 centimeter, macnaa mandhexarka yar waa inuu ka yaraadaa 3 centimeter, mandhexarka weyn ama large bowel waa inuu ka yaraadaa 6 centimeter sababtoo ah mandhexarka weyn uu ka weyn yahay macnaha small bowelka sidiisaba asana waa inuu ka yaraadaa 6 centimeter. Cecumka oo ah meesha oo iskugu darsamaan ilium manaa mandhexarka yar meesha ku dhamaanayo waxa loo yaqaanaa ilium, iliumka meesha ku dhamaanayo oo large bowel macnaa inta uu ka bilaabanayo ee waxa loo yaqaanaa cecum, waana meel oo sida buufin oo kale xoogaa weyn si oo waxyaalihii oo ka yimid small bowelka oo dhan dumpin meesha loogu sameeyo. Soo marka cecumka maadaama oo xoogaa u weyn yahay asaga waxa loo ogolaanayaa ilaa 9 centimeter. Soo marka small bowelka waa inuu ka yaraadaa 3 centimeter, large bowel waa inuu ka yaraadaa 6 centimeter, cecumkan waa inuu ka yaraadaa 9 centimeter. Marka haddii 9 centimeter cecum uu ka yaraayo waa normal, haddii large bowel uu ka yaraayo 6 centimeter waa normal, haddii small bowel uu ka yaraayo 3 centimeter sane waa normal. Haddii intaas marka aan soo sheegnay uu ka weynaado size-kiisa, waxaa jiro in uu xirmay ama wax uu istaagay muxuu ahaa mandhexarka dhexdiisa oo dhibaato ay ka jirto. Soo marka gaaska marka oo ku dhex jira macnaha aarida ku dhex jirta mandhexarka waa normal sida caadiga ah, haddii macnaha oo uu ka yar yahay sizekan macnaha wuxuuna noqonayaa mugdi. Sawirka hadda aan soo aragnay ayaa loo tilmaamayay waxaan waa gas, waxaan waa gas, waa normal marka waxaana waa gas pattern laakiin normal sababtoo ah ma weynaanin oo sizekii oo muxuu ahaa loogu talagalay oo 3 centimeter oo ka yaraa small bowelka oo meeshaan ku arki karno, large bowelka muxuu ahaa oo asagana oo periferiga noo yaalo
oo ka yar isagana muxuu ahaa 6 cm isii kamka oo meeshan aanu ku arki karin oo isagana oo meeshan noo noqonaya oo isagana ka yar 9 cm. Soo marka haddii marka oo mandhaxarka yar uu xirmo iyo mandhaxarka weyn hadduu xirmo wax kugu saacidi kara in aad ogaatid nooca uu yahay waxaa kamid ah, marka casharka aan bilaabayna anatomigiisa, small bowelka dhexda ayuu yaalaa, large bowelna geesa ayuu yaalaa, macnaha ascending colon, transverse colon iyo descending colon waxay ku yaalaan geesaha halka small bowelka dhexda uu ku yaalo. Sidoo kale waa soo sharaxnay in oblique circularis ama waxay soo taataagnaa marka casharkaad aan soo barnaynay anatomiga ayaa ku dhex jira small bowel, large bowel ama dhexarka weyn waxaa ku jira plica semilunaris oo aan dhammaystirnayn, example aan imaantana aan ku baran doono. Sidoo kale waxaa ku jira wax loo yaqaana hostra oo aan soo sharaxnay, waxaa aadin sheegay buufinta oo kale oo large bowelka ku jiro. Marka aarida ku dhex jirta bowelka ama dhexarka, qaar badan ayaa jir oo kakala duwan oo kulina normal ah, macnaha haddaad aragtid large bowelka ama small bowelka oo aari ku jirto waa inaa fiirisaa in oo macnaha 3 cm, 6 cm, 9 cm ruulka uu ka badan yahay, sababtoo ah marar badan ayaa waxaa arki karta wax mugdi ah, wuxuuna noqon karaa wax normal ah. Haddii saxara ay ku dhex jirto macnaha bowelka, waxaa ku arki kartaa aari oo ku dhex jirta, sababtoo ah aarida ayaa waxay dhexgalaysaa muxuu ahaa saxaradii dhexda, taasoo sheegaysa marka inay ku noqoto wax loo yaqaan mottled, kaasoo marka ah saan oo kale, macnaha haddii wax loo yaqaan mottled wax saan appearance oo saan oo kale ah ayuu noqonayaa. Soo marka waxaan arkaynaa aariyo oo gudaha ku dhex jirta mottled appearance, saan oo kale ayaa loo yaqaan haddii wax oo saan oo kale uu muuqdo, macnaha saxarada ayaan tilmaamaynaa. Sidoo kale marka waxaan arki karnaa calooshii, beerkii, kelyihii, spleen, bladder, sambabka ee meelaha hoostiisa haddii oo radiographka oo ilaa kor uu qabanayo, muruqan weyn oo loo yaqaano psoas major oo kasoo baxa macnaha vertebrae geesihiisa oo taga ilaa femurka ayaa isagana lagu arki karaa oo sawir noogu imaan doona aan ku arki karno. Soo marka lafahana ayagana waxay macnaha nagu saaxidayaan in aan ogaano meesha oo organada ay ku yaalaan, for example macnaha L1 oo ah lumbarka macnaha vertebrae marka la tirinayo L1, L2, L3, L4, L5 iyo meesha uu ka bilaabanayo ee muxuu ahaa sacrumka. Haddaad og tahay organada meel muxayan macnaha ayay ku yaalaan, macnaha kelyaha oo kale waxaa ku arkaysaa macnaha T1 ilaa waxaa arkaysaa L3 inay soo gaaraan, macnaha T11 ilaa L3. Marka waxay ku tilmaamaysaa marka kelyihii meeshaas inaad ka heli kartid, ureterka meesha uu kasoo galaya bladderka oo kale meesha iskaga darsamaan, macnaha tubada oo kaadi kasoo qaada kelyaha oo kaadi heesta bladder kasoo gasha, waxay macnaha la siman tahay ischial macnaha muxuu ahaa spine, lafta oo ischiumka sabir noogu imaan doono ayaan ku arki doonaa. Soo marka haddii macnaha dhagax meesha ugu shakisan tahay, waxaa qiyaasi kartaa meesha cilada ay ku jirto. Haddii waxaa ku dhex aragtid pelviska dhexdiisa, waxaas wuxuu noqon karaa inuu ka imaaday macnaha raximka oo kale, macnaha raximka in uu ka imaaday oo cilad oo uteruska macnaha ku jirta inuu yahay. Soo marka waxay ku tilmaami kartaa macnaha waxay ku tilmaamaysaa calaamad oo ku tilmaamaysa waxaas meesha ku jiro oo aad kaga qiyaas qaadan kartid ama ku saadaalin kartid cilada meesha ay ku jirto, macnaha exact measurement ay ku siinaysaa. Sidoo kale kan waa soo sharaxnay, waxaan dhahnay vertebrega oo lambarka ah waa isku dherdherer, waxaana lagu tilmaamaa 4 cm oo kale inay yihiin. Waxaa ku arki kartaa marka intervertebral disc iyo spinous processka dhexda ayuu ku aadan, macnaha spinous processka dhexda ku aadan iyo intervertebral disc ayaa ku arki karnaa. Marka haddii marka aragtid vertebrega in oo sizekood uu kala weyn yahay, waxaa qiyaasi kartaa marka meeshaas inuu ku dhex jiri karo waxa loo yaqaano wedge fracture oo ah in oo fracture uu soo gaaray vertebrae. Sidoo kale waxaa arkanaa marka waa soo sharaxnay waxaanu dhan in oo feerihii pelviskii feeraha lafaha ku yaalay femurka haddii oo hoos uu aadayo macnaha radiographka iyo sacrum kul inaan arki karno. Kan waa soo sharaxnay wedge vertebral fracture, macnaha haddii oo dhaawac uu soo gaaro ama tirar ama jab uu soo gaaro muxuu ahaa vertebrega, waxayna badanaa u badan tahay waxaana wedge fracture loo yaqaano dadka markay duqoobaan oo waayeel ay noqdaan laftood ay tabar beesho ay u badan tahay in ku dhaco. Sidoo kale macnaha calcification dhagax inuu soo galo dhagaxa, soo marka uu noqon kara in oo kelida kasoo bilow
renal tract oo loo yaqaan macnaha kelida kasoo bilow ureterka raac ilaa bladderka ilaa urethra ayuu geli karaa macnaha dhagaxa. Sidoo kale dhagxaan waxay geli karaan aortaha dushiisa ayaa wuxuu noqon karaa wax calcification ah ama dhagax ama inuu isku bedel macnaha uu adkaado. Pancreaska haddii qofka oo sanooyin badan oo xameeta dhagax uu kaga jiray inflammation oo pancreas dhaawac ka gaaray ama dadkan alcoholka aadka u isticmaala oo pancreas dhaawac ka gaaray asana calcification ayuu noqon karaa. Gallstone ma xameeta inuu ku jiro dhagax. Adrenal glands oo ah labada gland ee dulsaaran kelyaha asana dhagax ayaa ku samayn kara ama calcium ayaa dhex gali karta. Sidoo kale fibroids oo ah benign tumor oo ah macnaha buro oo ku dhex taala uteruska ama raximka derbigiisa ama derbi uu ka samaysan yahay muxuu ahaa raximka, taasoo marka badanaan ah waxyaala benign macnaha cancer isku mid beddesho waa abnormal growth oo weynaada oo sometimes oo pressure badan u keena badanaan, laakiin waa wax incidental finding oo ah by accident ayaa lagu arkaa qofkii asoo uu ku dul yaalo fibroid aad u weyn oo dumarka ah aysan wax symptoms ama calaamada lagu arkin. Waa badanaa marka waa wax by accident lagu arko dhib badan uma keeno. Haddii dhib uu keenana waa markii weynaanta uu ka bato ama haddii fibroidku ku dul yaalo macnaha meesha oo endometriumka agtiisa, endometriumka oo ah meesha xigta, meesha cunuga uu ka abuurmayo macnaha gudaha xuubka cunuga uu ku dul abuurmayo endometriumka, haddii uu ku yaalo agtiisa markaas dhibaata ayuu keeni karaa macnaha fibroidka. Sidoo kale waxaa arkana haddii contrast qofku isticmaalo, for example haddii qofku uu liqo macnaha waxyaala radio opaque ah sida barium oo kale, asan macnaha si fiican ayaa loogu arki karaa kelyihii iyo muxuu ahaa dhammaan vascular origin-ka. Haddii qofka surgery hore loogu sameeyey, meelihii surgery loogu sameeyey clip-ka ama waxyaalihii oo la isticmaalay oo macnaha oo lagu xiro meeshii oo surgery uga dhacay, asan waa lagu arki karaa. Haddii filooyin ama tubooyin qofkii la geliyey, ha noqoto catheta, ha noqoto tubo oo qofkii oo esophagus laga geliyey, tubo oo muxuu ahaa qofka meesha dambe oo rectumka laga soo geliyey ama ECG leads, dhammaan waa lagu arki karaa abdominal asana radiographka. Macnaha haddaa ku aragtid waxaasoo dhan macnaha inuu meesha saxda ah ku jiro iyo meel qaldan inuu ku jiro ayaa arki kartaa. Finally waxaa arki karnaa wax loo yaqaano body piercing oo ah haddii oo dadka oo meel ay durteen, dadka qaar marka ayaa meelo cajiib ayay durtaan. Haddii Western Europe aad joogtid, dadka qaar waxay durtaan oo macnaha wax la isku qurxiyo ay ku xirtaan macnaha genitalska xubnihii taranka ahaa ay ku xirtaan waxyaala silsilad ama dhegdheg iyo wax lamid ah. Asana marka waxaasoo dhan waxaa lagu arki karaa radiograph. Marka waxaa kaloo la arki karaa dadka daroogada qaada oo dadka qaar ayaa darooga soo qaada, habkay ku qaadaan waxay tahay inay liqaan oo wadamada ay ku geliyaan airportada si aan loogu arkin. Marka asana haddii x-ray la saaro waxaa lagu arki karaa daroogadii dadka ay liqeen meesha uu ku jiro haddii radio opaque uu yahay. So marka kan waa normal barko wuxuuna tilmaamayaa waxyaala aan ku arki karno macnaha abdominal radiograph. Meeshan waxaa arkaynaa beerkii, inta waxaa arkaynaa spleen, waxaa arkaynaa large bowel, waxaan arkaynaa kelyihii. So marka xataa macnaha haddii oo radiograph marka uusan clear ahayn, waxaa qiyaasi kartaa macnaha adoo isticmaalaya muxuu ahaa L1, L2, L3, L4 macnaha vertebrae adoo isticmaalaysid muxuu ahaa landmark, waxaa isticmaali kartaa meesha oo kelyaha ay laga helo, meesha oo renal pelvis-ku ku yaalo, waxaas dhan ayaa qiyaasi kartaa ureterka meesha uu maro, ischial tuberosity ayaa idiin sheegaya macnaha lafta oo ischiumka oo ischial tuberosity aan dhihin, waxaan ka wadaa ischial spine. Ischial spine wuxuu kuu saacidayaa marka meesha ureterka uu ka galaayo bladderka, waxaasoo dhan marka ayaa macnaha kuu saacidaya inaa ogaatid lafaha meesha ay ku yaalaan, sababtoo ah lafta meesha ay ku taala ma isbedesho, laakiin organada ma la ogaan karo meesha ay tahay, gaar ahaan haddii uu yahay macnaha waxyaalahan oo iska soo laalaada, caloosha kasoo laalaada sida oo baabalka oo kale, macnaha way isbedelaan meesha organada ay ku yaalaan. Laakiin kuwa qaar ayaan isbedel sida kelyaha oo kale, kelyaha oo kale meeshan ay ku dhegsan yihiin badanaa isma bedelaan. So kaasoo kale marka landmark u fiican ay ku siin karaa ku ogaan kartid meesha ureterka ee kaga soo baxayo ee kelyaha. So marka pathology kuwaad, marka disorder kuwaad haddii aan ugudubno oo ah small bowel obstruction, haddii uu xirmo muxuu ahaa madhaxarka yar waxyaalaha keeni kara. Marka kan waxaa waaye surgery lagu sameeyey qof madhaxarka soo xirmay, saana arkeyno waa madhaxar dhintay oo muddo xirnaa oo qofkii lagu sameeyey surgery oo laga soo bixiyey. Marka waxyaalaha keeni kara waxyaala badan ayay noqon karaan small bowel obstruction
qofka badanaana haddii small bowel obstruction uu ku dhaco waxaa lagu arkaa ee xanuun oo caloosha kusoo booda, calooshii oo macnaa weynaata oo detention samaysa, iyo qofkii oo matag lasoo kaca. Waxyaalaha keeni kara aad iyo aad iyo aad aad ay tirada badan yihiin waxaa kamid ah congenital, qofkii inuu ku dhashtaba cunug yar inuu ku dhasho, small bowelkiis oo aad u yar oo atresia loo yaqaano, ama in oo uu ku dhasho waxyaala oo extra ah sida meclis diverticulum. Haddii google aad ku qorta meclis diverticulum waxaa waaye wax dhee zaa'id ah oo laga rabay in uu go-o markii cunuga uu dhasho mandhaxarkii oo aan go-in, taasoo keeni karta marka waxyaalihii cunug markuu caloosha ku jiray si abnormal ah in oo cunugii macnaa caloosha say u dhisantay. Waxaa keeni kara wax banaanka yimid aneurysm oo kale oo soo raacaysa, soo macnaa pressure ku sameynaysa small bowelka ayuu noqon karaa, waxyaala oo ku dhex jira gudihiis ayuu noqon karaa small bowel, kaasoo noqon kara xataa haddii dadka qaar oo ascaris ama jardilambi oo tiro badan oo halisa qofkii ka buuxsamo, waxaa laga yaabaa in oo inflammation uu ku dhaco ama xataa mechanical obstruction inuu ku sameeyo. Wuxuu kaloo noqon karaa luminal, in oo derbiga oo small bowelka naftirkiisa inflammation inuu ku dhaco, in tumor, inkastoo tumor oo kasoo baxda small bowelka oo aad iyo aad dhif ay u yartahay. So marka maxaa waxaan waxa wahad congenital maxaa waxyaala keeni kara small bowel obstruction oo cunug markaas dhasho oo obstruction small bowel waxa keeni kara, waxaa kamid adhesions. Haddii qof qaliin loogu sameeyo caloosha waxay keenaysaa waxyaalihii meeshii qaliinka lagu sameeyey inay isku dhegdhegaan, connective tissue oo ayaa keenaya inuu waxay isku dhegdhego. So marka small bowelka haddii marka oo waxyaala oo connective tissue oo meeshii uu ku dhego waxay keenaysaa meeshii sid oo strangulation inuu sameeyo, macnaa strangulation oo laga wado in oo diameterkii wixii oo connective tissue ahaa inuu meel ku dhejiyo oo isku laalaabmo oo ay xiranto small bowelkii. Waxaa keeni kara wax inuu soo riixo tumor ama cancer oo pressure saari kara small bowelkii, ama xidid ku yaala kasoo qaad muxuu ahaa abdominka oo zaa-id u weynaaday, abdominal aorta oo kale oo zaa-id u weynaaday inuu pressure saaro. Sidoo kale inflammation in oo meeshii uu ku dhaco, for example infection ayaa ku dhici kara. Waxaa ku dhici kara macnaa bowel disease oo macnaa waxaa loo yaqaan inflammatory bowel disease ayaa ku dhici kara, oo asana keeni kara in oo muxuu ahaa meeshii macnaha oo dhibaata ay keento. Kaasbarka inflammation wuxuu keenayaa in oo derbigii uu ku samaysnaa oo dhibaata ay soo gaarto. Sidoo kale waxaa soo gaari kara wax loo yaqaan ischemia, haddii xididkii dhiigga keenayay bowelka ama small bowelka oo u yaraado, haddii meeshii dhiig uusan imaanaynin, asana waxaa ku dhacay necrosis inuu dhinto oo uu sameeyo ee muxuu ahaa necrosis iyo death iyo muxuu ahaa obstruction inuu sameeyo, iyo intersuption. Intersuption waxaa waaye bowelka in oo u laabto oo isdhexgalo, macnaa buufin oo buufin kala dhexgeliyay oo kale inuu noqdo. Haddii ka small bowelkana waxaa waaye mudda obstruction ku dhacay oo weyn, laakiin sidiisa waa ka yaraysadaan. Haddii marka oo qaybtan ee qaybtan dhexgasho oo kale, macnaa sida laba buufin la isdhexgeliyay oo kale ee noqoto, asan wuxuu keenayaa in oo xirno badanaan waxaa lagu arkaa ee ciyaalka. Sidoo kale macnaa saxaro adag haddii ay xirto small bowelka, haddii qofku wax u liqay caloosha u istaagto, marar badan ee waxaa la arkaa dad darooga soo qaaday oo small bowelka oo u istaagay oo kasoo bixi waayay, taasoo keeni karta marka halis ay ugu jirto in dadkaas oo xataa perforation uu ku dhaco macnaa inuu qaraxo. Sidoo kale waxaa dhexi karta waxaa loo yaqaano gallstone ileus. Gallstone ileus waxaa waaye haddii oo muxuu ahaa xameetida qofka dhagax uu kaga jiray oo inflammation xameetida ay kaga dhacday oo fistula ama isku dhex furmaan xameetadii iyo duodenumka ama small bowel qayb kale kamid ah jejunumka ileumka noqon kara, taasoo keeni karta marka dhagaxii ku dhex jiray xameetada inuu ku dhex dhaco mandhexarkii, dhagaxaas oo xiraaya meeshii ay maraysay muxuu ahaa nutrientskii iyo saxaradan ay ka gudbaysay. Haddii taasi dhacdo marka dhagax weyn inuu xiro macnaa mandhexarkii, taas ayaa waxaa loo yaqaanaa gallstone ileus. Sidoo kale waxaa jira meconium ileus, ilmaha qaar ayaa waxay ku dhashaan jirooyin oo congenital ah oo keenaya in saxarada oo madowga ah oo muxuu ahaa sida laamiga oo kale oo ciyaalka kasoo baxa marka cunuga marka la dhalo, meconium ayaa loo yaqaanaa. Marka ilmaha qaar ayaa meconiumkaas uusan kasoo baxaynin cilad ka jirta small bowelka, taasoo noqon karta marka jirooyin oo waxaa jira jirooyin oo aad iyo aad ugu badan dadkan oo dadka caddaanka ah isirkood uu yahay oo loo yaqaano cystic fibrosis. Marka waxyaalaha lagu arkana waxaa kamid ah wax loo yaqaano meconium ileus, kaasoo ah inuusan soo baxaynin meconiumka. So marka markii oo abdominal radiograph la saaro small bowelka
boqolkiiba konton ilaa boqolkiiba lixdan oo keliya ayaa lagu arkaa abdominal radiograph. Taas waxay la mid tahay small bowel obstruction jira boqolkiiba afartan, macnaa 40% of the time ma la arkaayo. Taas marka waxay ku sheegaysaa haddii abdominal radiograph aad fiirisid, waxaad dhihi kartaa oo keliya evidence small bowel obstruction uma jirt, laakiin ma dhihi kartid ma jiro, sababtoo ah afartan boqolkiiba laguma arki karo abdominal radiograph. Haddii qofka zaa-id uu xanuunsan yahay oo arkaysid, waxaa muhiim ah oo anaga kaga shakisantaha obstruction inuu ku jiro, xataa haddii abdominal radiograph normal uu yahay, maybe haddii oo clinical case maxaa qofkaas uu liito in CT lagu sameeyo. Sidoo kale kan waa soo sharaxnay 3 cm, 6 cm, 9 cm macnaha rule oo ah in small bowelka haddii uu weynaado, macnaha haddii normal uu yahay wuxuu ka yar yahay 3 cm, haddii macnaha 3 cm uu ka weynaado oona waxa weynaada caloosha dhexda uu yahay oo geesa aysan ahayn, waxay u badan tahay inuu yahay small bowel. Sidoo kale waxaan arki karnaa plica secularis oo hore usoo sharxnay oo ah waxaalee kasoo dhex taagnaa mandhexarka, iyo waxaan arki karnaa macnaa air fluid level oo sometimes lagu arko macnaa aryadii inay kor aado fluid ama wixii oo dareere ah hoos inuu fariisto. Soo marka example marku noo imaado ayaan si fiican u arki karnaa. Soo marka meeshan waxaan arki karnaa marka small bowel obstruction, calaamad noo tilmaamaysa meeshan small bowel inuu ku jiran waxay tahay hadaa fiirisid dhexda ayuu noo yaalaa, macnaa geesaha ma yaalo. Geesaha waxaan soo sheegnay large bowelka in oo geesaha uu fadhiya, macnaa large bowelka geesaha ayuu fadhiyaa sida caadiga ah. Laakiin hadda waxaan arkaynaa meesha oo dhibaato ay ka jirto oo dhan dhexda inay tahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa circle of macnaha plica circularis aan soo sheegaynay, waxyaalihii dhex yaalay small bowelka oo aan si fiican u arkan, macnaha guud ahaan diameterka oo dhan ayuu qaataa, macnaa dhammaan circumference-ka oo small bowelka ayuu qaataa. Kan marka wuxuu noo tilmaamayaa small bowel obstruction inuu jiro. Sidoo kale waxaan arkaynaa in oo muxuu ahaa maxaa dhexda inuu yahay plica circularis inuu jiro iyo 3 cm inuu ka weyn yahay. Calaamad ahaan ama example ahaan vertebraygan oo lama vertebray waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4 cm inuu yahay. Haddaa fiirsida marka kan waxaa arkaynaa inuu isagaba oo ka weyn yahay 4 cm, sababtoo ah haddii sizekan aad fiirisid, sizekan macnaa xataa ishaada ayaa ku arki kartaa adoo oo aan sameynin muxuu ah wax measurement ah inuu ka weyn yahay 3 cm. Kan marka waxaa calaamadaha lagu arko small bowel obstruction. Meeshan waxaa arkaynaa artifactyaal badan oo meeshan ku jira. Artifactyaalkan waxaa waaye waxyaala qofka u badan tahay in oo surgery hore loogu sameeyey oo clips oo waxyaala oo surgery-gii oo muxuu ahaa lagu sameeyey inuu yahay waa iska artifact. Laakiin muhiimadu waxay tahay obstruction-kan. Marka waxaa xatuustaa marka markii aad fiirinaysid small bowel obstruction in 3 cm bowelkii uu ka weyn yahay sizekiisa, air tira badan inuu ku jiro, macnaa taasoo ku tilmaamaysa meesha inuu weynaaday ama dilatation inuu jiro, in oo mandhexarkii dhexda uu yaalo oo geesaha uusan ahayn, in oo arki kartid plica circularis oo ah macnaa waxaan oo folds-kan ama waxaan ridge-ka ah oo circumference-ka oo small bowelka dhammaantiisa dhex mara oo meeshan aan ku arki karno horena usoo sharaxnay markii casharka aan bilaabaynay. Soo marka haddaa u gudubno large bowel obstruction, haddii uu xirmo mandhexarka weyn, mandhexarka weyn xirnaantiisa waa ka yar yahay small bowel obstruction. Macnaa small bowel obstruction ayaa ka badan inuu xirmo badanaa, sababta oo waxyaalaha keena inuu aada u badan yahay ayaan soo aragnay. Asana calaamadaha lagu garto waxay tahay xanuun oo qofkii caloosha ah, in calooshii oo macnaha oo ay weynaato xoogaa ay soo weynaato, in qofkii saxara laga waayo ee aariyo oo gadaal kaga soo baxda oo maalmo dhan ah, gaar ahaan dadka waayeelka ah. Calaamadaha kale lagu arko waxay tahay waxa loo yaqaano sinus peritonism, taasoo ah qofkii in calooshiisa rigidity ay dhacdo oo inaan la taaban karin, oo qofkii uu sameeyo macnaha guarding waxa loo yaqaano, oo ah calooshiisa qofku ilaalinaa inaan la taabanin, oo contraction uu sameeyo muxuu ahaa abdominal wallka. Taasna waxay ku tilmaamaysaa marka in oo bowelkii oo burst uu sameeyey ama waxyaala oo ka mid ku dhex jiray large bowelka inuu kasoo dhex baxay oo halis ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka calaamada lagu arko kaliya inay tahay septic shock, kaasoo ah infection oo qofkii ku dhacay oo peritoneumka gaaray, kaasoo keena marka immune system-kii si xad-dhaaf ah reaction oo inappropriate inuu sameeyo oo keenaysa qofkii in oo dhiiggiisa uu ku filnaan waayo in oo jirka uu qeybiyo, sababtoo ah markii qofka oo septic shock uu ku dhaco, xididadii capillaries-ka oo dhan ayaa furmaya, taasoo keenaysa in dhiiggii uu ku dhex daato jirka oo dhan, taasoo keenaysa marka xididadii oo dhiigga inuusan ku dhex jirin dhiig ku filan,
oo wadnihii uusan tegin dhiig ku filan oo maskaxdii iyo jirkii oo dhan oo halis ugu jiro inay dhintaan sababtoo ah dhiig la'aan ayay u dhimanayaan. Badanaa waxaa laga marka waxa loo yaqaan sigmoid volvulus, sigmoid volvulus oo ah inuu isku soo laalaabto sigmoidka sababtoo ah markii oo descending colon kan hoos soo degaya oo ku yaala qaybta oo bidixda markuu imaado waxaan iska sameynayaa waxa loo yaqaanaa sigmoid estan oo kale oo bowelku sameeyo inta uusan rectumka isku bedelin ee waxa loo yaqaanaa sigmoid ama aan dhahee muxuu ahaa anal gland baxna meesha ku dhamaanayo estas ee macnaha sigmoid loo yaqaanaa sigmoid. Soo marka markii isku laalaabto waxaan waxaa arkaysaa waa iska tubo oo kale ama baluun oo kale oo isku laalaabmi kara. Haddii isku laalaabto marka waxay keeni kartaa marka large bowel obstruction. Soo large bowel obstruction waxaa keeni kara waxa loo yaqaano colorectal cancer, haddii qofka cancer uu kaga dhaco large bowel kaasoo noqon kara marka colonka meel noqon karo iyo rectumka. Badanaan wuxuu u badan yahay muxuu ahaa colorectal cancer marka la sheegayo meeshan oo rectumka ah meesha saxarada lagu keydiyo ayay u badan tahay in oo kansarka dadku kaga dhaco boqolkiiba macnaha lixdan boqolkiiba konton inuu yahay umaleynaa inuu ragtab dadku kaga dhaco. Laakiin sidoo kale wuxuu kaga dhex karaa dadka muxuu ahaa descending colon iyo meel oo colon ka mid ah. Sidoo kale waxaa dhex karta inflammation oo joogto ah qofkii ka dhaca diverticulum oo ah dadka markii weynaadaan in calooshii oo muxuu ahaa aan dhahee large bowelkii in oo uu balaarto oo sida buufintii oo kale oo uu balaarto oo uu buufsamo taasoo marka halis ugu jirta inuu qarxo. Sidoo kale haddii saxaro oo weyn oo si dadka waayeelka ah oo calooshaas ay fadhiso maalmo dhan in oo u istaagto saxaro taasoo keeni karta in bowelkii uu aad iyo aad u weynaado oo uu qarxo waana halis. Marka large bowel obstruction aad iyo aad uu halis u yahay oo qofkii degdeg qofkii uu dhiman karo haddii perforation uu sameeyey sababtoo ah waxaa ka dhalan kara septic shock oo qofkii uu dhiman karo dhiig la-aan. Sidoo kale marka rulkii aan raacina oo 369 rule loo yaqaanay kaasoo ahaa in oo large bowelka oo si normalka uu ka yaryahay 6 centimeter sigmkan uu ka yaryahay 9 centimeter. Markii uu jiro large bowel obstruction sidoo kale waxaa la socon kara small bowel obstruction kaasoo ah mandhexrka weyn haduu xirmo in oo lagu arki karo small bowelkan asal macnaa dilatation inuu sameeyo oo hore aan soo marnay sababtoo ah xirnaanta ee waxay keenaysaa waa tubo isku furan macnaa tubo oo afkaaga ka bilaabato oo caloosha dhex marta oo duodenumka jejunum ileum oo isku bedesha cecum kadibna ascending colon macnaa transverse colon descending colon sigmoid macnaa rectum ilaa anal canalku hal tubo isku furan. Marka tubadaas haddii oo meesha ugu dambeysa ay xirinto meesha dhexdana way xirmaysaa. Kana marka waa example oo large bowel oo obstruction ah saan arkayno examplekii hore aan soo bixinay dhexda ayuu ahaa macnaa small bowel obstruction. Kan waxaan arkaynaa geesaha inuu yahay periphery ayaan arkaynaa. Waxaan kaloo arkaynaa hostra macnaa hostra meeshii macnaa subularnet ayaa loo yaqaanaa ayaan si fiican u arkaynaa oo noo tilmaamaysa inuu yahay large bowel. Waxaan arkaynaa sida uu weyn yahay macnaa sida uu weyn yahay abnormal dilatation ee ku samaysan. Soo marka isla markii waxaan fahmaynaa oo nagu saacidaysaa waxaan dhan inuu yahay meesha dhibaatada ay ka jirto inay tahay large bowelka aysan ahayn muxuu ahaa small bowel obstruction. Sidoo kale waxaa jira nooc ka mid a maxanaha muxuu ahaa large bowel obstruction oo leh muxuu ahaa calaamada gooni ah calaamadan loo yaqaana hadda muxuu ahaa sigmoid volvulus waxaa loo yaqaanaa sigmoid volvulus oo ah in oo sigmoid colon oo isku laalaabmo. Sigmoid volvulus waxaa qaybta ugu dambeysa markii ay sending aan dhahnay descending colon ama mandhexarka weyn ee hoos soo degaya meeshu ugu dambeysa ayaa waxaa loo yaqaanaa marka sigmoid. Marka qaybtaas oo sigmoid colonka markii isku laalaabto calaamadan ayuu sameeyaa. Marka calaamadan waxaa loo yaqaanaa coffee bean sign macnaa coffee bean oo macnaa bunka calaamada bunka ee waxaa loo yaqaanaa coffee bean sign calaamadan ayuu sameeyaa. Waxyaalaha lagu gartana waxay tahay in oo pelviskiisa uu kasoo baxay originkiisa isku wareejinayo. Marka coffee bean sign hadda aragtid oo aad iyo aad macnaa oo large bowel u weynaadeen waxay tahay in oo waxaa keenay large bowel obstructionka inuu yahay sigmoid volvulus. Sababta marka oo muhiim ay u tahay inaad fiirisid pelvis oo originka meesha dhibaatada macnaha aan dhahay meesha originkiisa uu kasoo baxay in sigmoid uu yahay waxaa jiro sometimes cecal valvulus waxa loo yaqaana inuu isku laalaabto cecumka. Cecumka ogow meeshan oo macnaa sawirkan ma ah anatomically ayaan ka hadlaynaa
markii oo alien meeshan ku dhamaado, sigamka ee meeshan ku bilaado, sigamka kadib muxuu kor u sii aadaa, ee ascending colon ay isku bedelo. So marka sigal valvulus hadii uu dhaco, waxaa lagu arkaa calaamadan coma oo kala macna coma. Wuxuu kaga duwan yahay sigmoid valvulus, origin case wuxuu kasoo bilaawdaa dhankan oo left lower quadrant ayuu kasoo bilaawdaa. Sigmoid valvulusna meeshan oo pelviska ayuu kasoo bilaawdaa, coffee bean sign oo kale ayuu sameeyaa. Marka sigmoid valvulus pelviska fiiri origin case haduu yahay, coffee bean sign inuu leeyahay fiiri. Haddii aad ka shakisan tahay sigal valvulus ama inuu isku laalaabtay, sigamkan waxaa fiirisaa in origin case uu kasoo bilaawday muxuu ahaa left lower quadrant oo kor maxna uu fiirinayo muxuu ahaa apex case. Haddaan sii gudubno marka oo hore aan usii socno, waxyaalaha kan abdominal x-ray lagu arkaa waxaa kamid ah wax loo yaqaano pneumobilia. Pneumobilia oo macnihiis uu yahay aryo inay soo dhex gasho muxuu ahaa biliary tree. Biliary tree oo ah meesha uu soo maro ee dheecaankan oo lagu keydiyo xameetada oo raashinka digestion ku sameeya. So marka meeshan oo marka oo bilka uu soo maro ayaa waxaa dhexgeli karta asana aryo. Aryadaas marka waxay noqon kartaa in uu dhacay waxaa loo yaqaan gallstone ileus oo aan soo sharaxnay, haddii oo xameetada inflammation uu ku dhacay oo dhagax uu ku dhex dhacay dhaxarka yar oo fistula ku dhex samaysantay, haddii qofka surgery lagu sameeyo, haddii qofka xameetada surgery loogu sameeyo dhowr maalin kadib x-ray la saaro, waxaa la arkayaa aryo oo ku dhex jirta waana normal. Haddii qofka oo test lagu sameeyo, macnaha waxaa loo yaqaanaa endoscopic retrograde cholangiopancreatography ee loo yaqaanaa ERCP oo lagu fiiriyo waa tub oo qofka afka laga soo geliyo ilaa muxuu ahaa duodenumka, ambula vata oo lagu jeegreeyo macnaha in oo dhagax uu ku jiro muxuu ahaa dhagax inuu ku dhex jiro meeshan oo common bile duct iyo muxuu ahaa tubada oo pancreas ka imaada. So marka haddii marka qofka marka oo lagu sameeyo testigaas asana waxaa lagu arkaa aariga meesha inay dhex gasho. Sidoo kale muxuu ahaa haddii dhagax weyn oo uu soo dhex galo muxuu ahaa biliary macnaha tree ama tubada soo qaada bilka asana waxaa lagu arkaa aari inay soo dhex gashay. So marka waa muhiim markii oo abdominal radiograph aad fiirinaysid in aad si fiican u fiirisid haddii uu jiro waxa loo yaqaano pneumobilia, sababtoo ah waxay ku tilmaamaysaa in oo dhagax meeshii uu kasoo baxay in oo muxuu ahaa macnaa gallstone-ki haddii lagu sameeyey investigation oo sida ERCP ah. So marka waxaa muhiim ah marka pneumobilia waxaa jiro waxyaalo kale lagu qaldi karo oo aad iyo aad halis u ah, kaasoo ma ah haddii oo portal veinka waxaa waaye xididka oo nutrientska dhiigga kasoo qaada mandhexarka marka nutrients uu soo galo, xidid weyn ayaa dhiigga kasoo qaada, xididkaas marka oo soo aada macnaa beerka si oo raashinkii iyo wasaqdii macnaa oo loo nadiifiyo, nutrientskiina oo process uu sameeyo ee beerkii. So marka xididkaas weyn oo portal veinka loo yaqaano, haddii oo ari ay soo raacdo, ariyadaas marka waxaa keeni kara haddii mandhexarka oo bacteria ay ku dhex nooshahay oo ari soo saareysa, taas ay waxay keeni kartaa ariyadaas inay soo raacdo portal veinka oo keeni karta in oo meeshaan oo dhan aan ka arki karno, sida meeshan waxaan arkaynaa hadda meeshaan ari meeshaan ku dhex jirto oo pneumobilia. Laakiin haddii portal vein gaas uu soo dhex galo, waa xaalad aad iyo aad iyo aad halis u ah oo qofkaas degdeg macnaha oo dhibaato weyn uu gaarsiin karta oo mortality weyn leh, oo muhiim ay tahay in oo si fiican oo u eegtid haddii oo muxuu ahaa oo portal venous gas uu ku jiro. Waana kan haddaan arkayna macnaha portal venous gas periferiga oo dhan ayuu ku jiraa, periferiga macnaha geesaha dhan oo beerka ayuu jiraa, sababtoo ah portal veinka markii uu soo dhex galo beerka wuxuu isku kala qeybiyaa right left, meel walba oo beerka ah ayuu isku kala qeybiyaa. So marka calaamada lagu garto marka waxay tahay pneumobilia oo ah ari markii ku jirto biliary tree wuxuu u badan yahay qeybta dhexda ah macnaha hilumka ayuu soo aadaa oo beerka, laakiin venous macnaha portal venous gas periferiga ayuu aadaa macnaa meelo fogfog oo beerka ah ayuu aadaa, asagoo macnaa meelo badana arki karno, waxaan arki karnaa asagoo macnaa I don't know hadii si fiican clear u arki kartid, si badan ayaan u arki karnaa oo periferiga u badan. Marka la isku khaldin portal venous gas iyo pneumobilia, portal venous gas waa xaalad aad iyo aad halis u ah oo u baahan si degdeg ah in wax lagu qabto.
كان معنا وا سي تي اسكان او نو تلمامي سا بورتال فينس جاس سي تي اسكان سا اركينو وا ايماجين او معنا او محو اها كواليتي هيس ان لغاري كارين لكن الشعاع بدن قفك او كيني كرا او راديشن جاس قفك كانسر او كيني كرا هادي مر بدن استعماله سو مركا هادي او حالات وين قفك لو شكينا كلا يا استعمال سي تي اسكان لكن مركا الاستعماله وحو كسينايا محو اها جواب او اتي ات اما محو حق ارك كرتا ديتيل او اميزنج سار كان هدا ميشن هدا فيرسيت احنا هو ديب ان اسف عن فيجواليزيشن او سميسيت هلك ميشن او ارك كرت ميش او كجيرو اي محو اها ديستريبيوشن كيس اي وحل باكو ارك كرتين سو مركا سبر كان مركو حسن وحو نوت الماما يا وحلو يقان غولستون ايليس هورا او سو شرحني او اه هدي اسكو دحفرنتو حميتدي او دغخ او كجيري inflammation uu keenay oo ku dhex furmo madaxirkii official uu sameeyo asana marka wuxuu sameeyaa wax loo yaqaan Riggs triad Riggs triad taa aragtid radiology waxa aad u jecel yihiin wax loo yaqaan triad ama waxyaalo oo signs oo magacyo badan leh Riggs triad marka waxa loo yaqaan short bowel obstruction in oo madaxirka yar uu xirmo sa arkayna madaxirka yar meesha la xirmay oo nootil maamaya muxuu waxa arkayna plicae secularis waxa arkayna size inuu weynaaday malaha ee hostra waxaan ay arkayna soo marku xano tilmaamaysa small bowel obstruction meesha uu ku jiro waxa arkayna nomobilia ari inay ku dhex jirto biliary tree and meesha ku arkayna sidoo kale waxaan arkayna dhagax meesha uu ku jiro laakiin badanaa lama arko dhagaxa oo keena dhibaatadan Goldstone ileus loo yaqaan macna ileumka ay wuxuu joojiyaa in uu dhaqaaqo sababtoo ah mechanical obstruction ama waxa ayaa xira madaxdii macna small bowel ka ayaa wax obstruction ku sameynaya soo marka hadaa aragtid pneumobilia iyo macna ari inay ku dhex jirto biliary tree iyo small bowel obstruction macna qasab ma aha ina aragtid dhagaxii meesha uu ku dhex jiro sababtoo dhagaxa waxa laga yaabaa inuu ku sameysan yahay material oo calcium baysan ku badnayn oo macna aan ahayn radio oo pain macna oo aan lagu arki karin soo marka Riggs triad waa saddex laakiin ugu hadii laba aragtid ugu shaki meesha inuu ku jiro obstruction oo dhagaxa uu keenay hadaan sii gudbino marka waxaan usii gudbana waxa loo yaqaan pneumoperitoneum acha marka aan bilaabayna waxaa idin sheegay in sometimes ari ay soo kala dhex gali karto diaphragmka iyo beerka iyo muxuu ahaa macna central tendon oo diaphragmka iyo muxuu ahaa beerka inay soo dhex gali karto ari meeshan waa barka arida idin sheegay kan waxa waaye diaphragmka meeshan ay waxa kasoo dhexbuuxsantay ariyo marka haddii qofka marka oo supine abdominal x-ray lagu sameeyo lagu arki karo pneumoperitoneum waxa muhiim ah marka chest x-ray lagu sameeyo haddii qofka lagu sameeyo lagu shakiyo pneumoperitoneum sababtoo ah waxay noo tilmaamaysaa xaalad halis ah pneumoperitoneum ama ariyo oo lagu soo dhex gashay diaphragmka iyo abdominal organs dhexdiisa waxay noo tilmaamaysaa in uu dilaacay organ ka mid ah organada oo muxuu ahaa abdominal kaasoo noqon kara marka madaxarka weyn madaxarka yar inoo gastric ulcer qofka sulayn badan hayay inuu dilaacmay oo peritonism uu keenay oo qofkii uu keeni kara infection iyo septic shock wuxuuna keeni karaa inuu qarxay muxuu ahaa xidid macna wax walba uu keeni kara in oo qarx uu keeno ama uu furmo ama uu dilaacmo waxa abdomen ku jira ayuu noo sheegi karaa sidoo kale pneumoperitoneum waxaa lagu arkaa haddii qofka seizure lagu sameeyay haddii qofka labo maalin ka hor qaliin lagu sameeyey oo pneumoperitoneum lagu arkay marka taas waa iska caadi sababtoo ah qaliinkii qofka lagu sameeyay ayaa keentay aray banaan ka timid in qofka meesha soo gashay laakiin haddii qof qaliin aan lagu sameynin oo aa ogtahay in oo macna wax qaliin uusan gelin oo pneumoperitoneum aa aragtid waxaa muhiima qofka CT scan in la saaro oo surgery u baahanaanaya oo dhex karto infarctic ulcer uu qarxay ama large bowel haddii oo inflammation badan uu ku dhacay oo diverticulitis wax la mid ah ama wax walba oo keeni kara large bowel inuu qarxo sidoo kale trauma haddii qofka oo accident uu gal wax walba oo accident macnaa dhaawac keeni kara wuxuu noqon karaa qofkii calooshii in oo xabad loogu dhuftay qofku wuxuu noqon kartaa in oo meel uu kasoo dhacay in road traffic accident uu galay nooc walba oo trauma ah ayaa keeni karta dhaawacaas sidoo kale marka pneumoperitoneum wuxuu noo sheegaya perforation calaamad kale ayaa jira oo lagu garto muxuu ahaa haddii ari ay soo dhex gashay peritoneum aria day soo dhex gashay peritoneum waxa lagu garto waxay tahay waxaa loo yaqaano double wall sign oo Riggs sign ha isku qaldin Riggs triad iyo Riggs sign Riggs triad wuxuu noo tilmaamayaa Goldstone ileus Riggs sign wuxuu noo tilmaamayaa haddaa arki kartid derbiga
oo muxuu ahaa small bowelka. Sida caadiga ah small bowelka derbigiisa lama arki karo. Hadii aan laabano ma arki kartid, hadaa meeshan fiirisid small bowelka saa ku aragtid way adag tahay, macnaha ee derbiga ee uu ka samaysan yahay derbigiisa, macnaha anahan small bowelka lama arki karo, macnaha asaga iyo organada kale oo ku dul yaala aad ayay u adag tahay meesha derbigiisa uu yahay inaad aragtid. Laakiin regular sign waxa waaye waxaa arki kartaa derbigiisa, sababtoo ah ari haddii ku dhex jirto sida caadiga, macnaa bowlka ari ayaa ku dhex jirta. Haddii brankisan ari ay ku jirto, haddii macnaha perforation uu dhaco, ari ayaa banaanka soo gelaysa. Arida marka uu banaanka taala ayaa waxay keenaysaa in aad arki kartid bowel wall, macnaa derbiga oo bowlka ayaan arki karnaa. Sida caadiga ma ahan in la arko bowel wall, ayaan si clearly u arki karnaa. Tanna waxay noo tilmaamaysaa in ari ay ku dhex jirta marka muxuu ahaa peritoneumka dhexdiisa, kaas waxaa loo yaqaanaa marka double wall sign of regular sign, taasoo ah marka aria marka luminal side, luminal oo laga wado dhanka gudaha, iyo markii dhanka banaanka bowelkiisa oo arki kartid waxaa loo yaqaanaa double wall sign ama regular sign. Marka meeshan waxyaala aku arki kartid waxaa umalena already inaad qiyaastay. Meeshan waxaa arki karnaa marka xamiito oo dhagax ee ka buuxsanta xamiitada markii operation lagu sameeyo, sometimes waa yaabaysaa marka inta dhagax meesha uu la-eg yahay, inta dhagax ku jirta oo qofka sometimes xataa calaamad aan lagu arkaynin, oo qofka iska fayow oon iska socday oo xamiitadiisa dhagaxaalkaas oo waaweyn ay ku dhex jireen. So marka dhagaxaalkan waaweyn waxaa arki karnaa sometimes haddii fistula ay sameeyaan oo isku dhex furmo, muxuu ahaa duodenumka iyo xamiitadii, in dhagaxan uu xiri karo small bowelka u dhex fariisan karo oo xaalad halis ah qofkii u keeni karo. So marka marka waxyaala badan ayaan x-raygan marka ku arki karnaa. So marka waxaa isku daydaa in oo aad isku daydid waxa meeshan ka jira inaad fiirisid adoo raacaya marka nidaamkii hore oon soo sharxnay oo ahaa ABBC oo ah inaad arki kartid haddii ari ay ku dhex jirto ee diaphragmka iyo beerka dhexdiisa, haddii bowelka macnaha oo dilatation ama obstruction waxyaala keeni kara, haddii lafaha jabsan meeshan ay ku yaalaan, haddii macnaha wax any calcification hadaa ku arki kartid, marka joji isferi haddii oo cilada meesha ka jirto arki kartid. Marka hadaa fiirisay waa calaamad oo very subtle ah oo aad iyo aad macnaha oo subtle u ah. Haddii sawirkii hadda aan ku laabano gallstoneka waxaan dhahnay dhagaxeelka buuxsama badankood lama arki karo, laakiin sawirkan fortunately waxaan arki karnaa dhagax uga dhex buuxa gallstoneka. Calcification oo gallstone ayaan arki karnaa, bowel macnaha oo meel oo weynaaday large bowel, small bowel obstruction ma arki karno, wax jajabay ma arki karno. Waxaan sidoo kale sawirkan ku arkaynin waxa oo regular sign ama double wall sign oo noo tilmaamaya perforation, waxaas oo dhan waa normal. Calaamad kale aan ku arki karno waxay tahay meeshan gallbladderka inuu kasoo dhex buuxsamay muxuu ahaa dhagxaan, laakiin badanaa lama arki karo. Waxaa badanaa mar walba xasuusnaataa dhagxaanta ku jira gallbladderka badanaa lama arki karo, sababtoo ah material ay ka samaysan yihiin ayaan ahayn material oo x-ray lagu arki karo. Marka waxaa muhiim ah ultrasound ayaa kaga fiican radiograph markii qofka loogu shakisan yahay haddii oo dhagax uu kaga jiro gallbladderka. Sidoo kale isjoji waxaa fiirisaa marka adoo raaxa nidaamkii oo BBC-da inaad fiirisid dhibaato meeshan aad ku arki kartid. So marka hadaad jeegaraysay meeshan waxaan ku arki karnaa waxay tahay dhagax oo keliyaha ku jira, xasuusnow keliyaha meeshan ayay yaalaan, iyo meeshan waxaan arki karnaa dhagax oo keliyaha ku jira. So marka hadaad isku barbardhigtid dhagaxyaha oo keliyaha ku jira, dhagaxyaalka oo ku jira gallbladderka ama xamiitada, dhagaxyaalka keliyada badanaa wuxuu ka samaysan yahay calcium, badanaan waa lagu arki karaa ilaa 90% waa la arki karaa, plain radiograph ayaa lagu arki karaa. Halka oo dhagaxaalka ku jiraan xamiitada ay u adag tahay in lagu arko radiograph, sababtoo ah material uu ka samaysan yahay ayaan ku badnayn calcium. Sidoo kale joji sawirkan waxyaala aan ku arki karna asagana fiiri. Soo marka daa joojisay waa wax very obvious ah, waxaan arkaynaa abnormality oo meeshan ku jira oo loo yaqaano macnaha popcorn ayaa loo yaqaano, macnaha sida daanga ayuu u ekyahay, daanga oo kale oo la dubay ayuu u ekyahay. Kanna waxa waaye waxa loo yaqaano fibroid oo ah macnaha wax buro oo ku dhex taala uteruska ama raximka, kaasoo marka uu weynaaday oo calcium calcification uu ku dhacay ama calcium ku dhex samaysantay.
سابركان اسغنا جوجي وحا اكو اركي كرتيد اسبروي سو ماركا كان واح او very easy اه او عد واي علامد ميشان اكو اركي كرنو وحا اركينا وحا لو يقانا استاغون كالكولاس او اه بغح او اسمي اسمي سيدا او رينال بلفيس او كرمان رينال بلفيس باشو او كليها او كادا اكسو تحديان oo sida kalmo kala soo taagan shape kiis oo kale ayaa dhagax ku dhex sameysmay kaasoo keenay marka in kaadi oo ay xirto meeshii kale ka soo baxayay markan waxa loo yaqaan isagoon calculus oo sometimes lagu arko dadka qaar oo kale dhagax kaga jiro so halkan maxaan ku arki karnaa videohan Georgie iswiri hadda arki kartid meesha abnormality uu ka jiro so marka hadda fiirisay abnormality meeshan ku jira waxa arki karnaa macna cupic pupil rama inuu qarxay macnaha inferior pupic rama iyo superior pupic rama inuu qarxay arkayna laftii inay jabtay oo labo meel ay ka jabtay inta inuu ka jabsan yahay inta inuu ka jabsan yahay sidoo kale inta in arkayna inuu ka jabsan yahay so marka waxay noo tilmaamaysaa in oo muxuu ahaa qofkan trauma uu galay oo road traffic accident oo kale gaari u sarna oo kale baawarna isku dhaceen oo taasoo keeni karta marka in oo muxuu ahaa laftan pelvis-ka waa laf aad iyo aad u xoog badan waa lafaha ugu xoog badan jirka laakiin haddii oo high impact sida speed badan qofka uu ku socday oo motorcycle oo kale oo macnaha mooto qofka uu waday ama qof jidka socday baawar uu ku dhacay ama qof jidka socday iyo mooto isku dhacay macnaha any traffic accident qof kor ka soo dhacay geed qof fuulay ama qof dabaq dheer ka soo dhacay waxaan dhan waxay keeni karaan marka high impact oo pelvic fracture ah kanna maxaa ku arki karnaa hadii aad fiirisid soo arki karnaa marka hadii aad joojisay oo aad jeegreysay waa wax qof uu liqay oo ugu jira abdomenka waana magnet ayuu qofkan liqay muxuu ahaa oo keentay marka inay isku dhegdhegaan waxaana cajiib ah marka magnetkan qofkan uu liqay oo loo malaynayo hal meel inuu ku jiro in markii surgery lagu sameysay ay la tahay oo la ogaaday in hal meel oo macnaha hal loop oo bowel isan ku jirin oo bowel macnaha loopyaal kala duwan uu ku jiray laakiin ay isqabsadeen oo magnetkii oo birlad macnaha isku dhegdhegtay oo isoo jiidatay taasoo marka halis weyn aad waxaa qiyaasi kartaa dhowr loop kala duwan oo isjiidanaya taas waxay keeni kartaa in obstruction meeshii uu ku sameeyo sawirkan asana maxaan ku arki karnaa haddii aad joojisid oo aad jeegreysid haddaad jeegreysay marka abnormality waxaa arki karnaa pelviskii oo wax oo aan loogu talagelin uu ku jiro waxaana meeshan ku arkeyna waxay tahay qofkan wuxuu soo qaaday ama qofka oo macnaha oo laga qaaday radiographkan daroogo ayuu soo qaaday daroogadaas oo lagu arki karo si clearly ah muxuu ahaa pelviska in uu rectumka qofkan u dhex fadhiiso oo uu rabay in oo si oo muxuu ahaa illegally ah sharci daro inuu waddanka kusoo geliyo kan asagana maxaa ku arki karnaa abdominal radiographkan waxaan ku arki karno ignore gray aryadan iska ignore gray waxaa raadisaa waxyaalo shay oo interesting ah oo abdominal radiographkan ku jira Georgie fiiri haddaa arki kartid oo sometimes marar dhif ah lagu arko haddaa jeegreysay abdominal radiographkan waxaan ku arki karnaa cunug oo caloosha ku jira cunug vertebrae ayaan si fiican u arki karnaa ee lugahiisa waa sometimes oo mararka qaar oo dhif ah ayaa la arkaa haddii qof dumar uur leh in oo raajo oo abdominka la saaro waa sideedaba waa qalad so laakiin haddii radiograph lagu keeno oo fasir lagu dhaho waa in asagana oo fetus ah fiirisaa in meeshii fetus uu ku jiro xalooshii uu ku jiro oo asagana lagu arki karo vertebragii oo si fiican aan u arki karno ee cunugii skalkiisa iyo vertebragii lugihiisa gacmihiisa oo meeshan aan ku arki karno so marka kan ayaa noogu dambeeyey marka abdominal radiograph inkastoo calaamadaha oo subtle ay yihiin waa ka sahlan yahay muxuu ahaa chest radiograph sababtoo ah haddii shaki weyn uu kaaga jiro oo abnormality aadan arki karin qofka oo xanuunsan oo agtaada joogana oo arkaysid inuu aad u xanuunsan yahay CT scan ayaa aad loo isticmaalaa oo badanaa redundant ka dhigtay waxaan macnaha kuu soo zaa'idinaynin muxuu ahaa macnaha information badan aan ku siinaynin oo meesha cilad ee ka jirtana aan ku sheegi karin oo CT scan oo badanaa oo dadka oo la saaro so marka waxaan umaleynaya cashirkaas in oo waxa ka faa'iiday
waa cashir aad u dheer, soo marka waa ka xumahay. Muxuu ahaa qofka dib una neefsada maybe ayaa u fiicnaan umaleynaya, oo hal mar aan lagu baran karin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.